aniga oo ku hadlaya magaca aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana gudanaya waajibaadkayga ku cad qodobka 7aad ee xirwasaadka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan halkan ku caddeynayaa inuu madaxweynuhu ku dhaqaaqay tallaabo halis galineysa jirintaanka dastuuriga ee heedaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo si ula kac ah u sameeyay xadgudubyada soo socda. Kow, hor istaagid xilgudashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kaasoo u xil saaran dib u eegista ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka iyo qabashada afti dadweyne oo si kama dambaysa loogu ansixiyo dastuurka ku meelgaarka dastuurka dalka. Madaxweynuhu wuxuu tallaabadaas ku balalmaray habraaca wax ka beddelka dastuurka ku meelgaarka ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku meelgaarka. Wax ka beddelid qodobo dastuuri ahana waa hawl xeerdejin kamana mid aha awoodaha uu dastuurku u igmaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Saddex, madaxweynuhu ku xadgudbay kala soocidda awoodaha dowladeed ee xeerdejinta fulinta garsoorka sida ku cad qodobka 3aad ee dastuurka ku meelgaarka farqadiisa 4aad ee dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu jabiyey waajibaadka dastuuriga ee ku cad qodobka 87aad kaasoo xeerinaya inuu madaxweynuhu gudanayo waajibaadkiisa si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka islamarkaana uu yahay ilaaliyaha mabaadiida aasaasiga ee dastuurka ay ka mid tahay kala soocidda saddexda awoodood ee dowladda. Sidaa daraaddeed, xeerka uu madaxweynuhu soo saaray wuxuu baalmarsan yahay dastuurka ku meelgaarka ah, mana laha wax raad sharci ah. Go'aan kasta oo ku saabsan maaraynta iyo ansixinta dib u eegista dastuurka waxaa si gaar ah ugu xil saaran labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida ku cad qodobka 63aad tirsigiisa AA iyo qodobka 71aad dastuurka ku meelgaarka iyo habraaca dastuuriga ah ee ku qeexan cutubka 15aad ee dastuurka ku meelgaarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan isleeyahay dalku wuxuu u baahan yahay sharciga in la raaco. Haddii sharci la raaci waayo wax jiraya ma jiro. Ma aha kan oo keliya, arrintan oo keliya ma aha, qodobada fara badan oo kale ayaa jira. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas warkayga ku dhanyahay maanta. Shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u direyso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 33.